بسم الله الرحمن الرحيم ودوين كيو قدام بيي وها عادة نقطي إن دنت قرنك يا دنت الشيشيها ليس بربر لكم وليس ليس بربر سوتي من مرك قرن دنت الشيشيها لصهر مري لكن أنا بدو لدهان دهات كمان هين دولة نمدا يا مدح بنانة دل كينا إلى أنت دل كا دينتا يا دستورك أيا نو دارنا سيدا درتيت أنا جو احترامي إنه درس وناجة يا مرحبا نانيدا وضمدا نلاشاركا هذا نمرنا بموقعنا إنه اللي جوسو أحد جدبو مرحبا نانيدا كراني مدا يشريتان كا جمهورية فدرال الصومالية شركة شرايد وحنور كاو قباني إن أنا فرين أرين تاكو سافسن هل كان كدرو أيقوه الرئيسو كو أرين تكينيا سيدا الله وصعطان سجالي لواتكي نوفمبر وحان وضطش يوغي أن السفير كيني نوتشوغي كينيا سيدو كلام وحانوش يغني السفير كيني وفر يا صوماليا إنو لطش يوغي لابتو ديل كيسي وحان ربناينا شعبك صوماليات وش يغني صببتا نوك اللفتي تلابة دا دولة ما سيديد ايان نقادنا سيان هرام صوش يغي دولة فدرالك صوماليا وحان يكوش يغي سادرينك يرابطانك شعبك صوماليات وحان يوتا يغنتهي دفاعة يلالين تم دحبنان دا دلك sidoo kale waxay dhowreysa xeerarka caalamiga ah iyo wada noolaanshaha shucuubta caalamka Kenya waxaanu haynaa ixtiraam qadarin darisnimo iyanaanu ahaano dad wadaag labadaba ku wada nool mutual interest dhinacyaga markasta waanu dhowrnaa arrimahaas aasaasiga laakiin Kenya kama muuqato darisnimo wanaag waxa ka muuqda damac dama socda riyo maalmeed aan munaasib ahayn iyo qarab ku dhisan dhalanteed oo ay ku hungureynayso dhulka iyo badda Soomaaliya. Tusaale ahaan, Kenya waxaanu in badan kala shaqeynaynaa arrimaha amniga ee labada dal, waxaanu qaadanay falsafad ah cadowgaaga, cadowga dariskaagu waa cadowgaaga. Laakiin Kenya waxay dooratay oo jeclaatay inay u dhaqanto sida rajiimkii tigreega ee faragelinta badnaa kaasoo halka uu ku dambeeyey aynu maanta ka wada warqabno. Sidoo kale ciidamada Kenya, the Kenya Defence Force kale ee KDF, waxay ka mid yihiin ciidamada nabad ilaalinta Afrika ee Soomaaliya AMISOM. Ciidamadaasi waxay ku joogaan ogolaanshaha dowladda Soomaaliya iyo awoodsiinta Security Council ka ama golaha amniga qaramada midoobay. Dhin ayaga ciidamadaas sida ciidamada kale AMISOM waxaanu la leenahay wada shaqeyn buuxda laakiin dhinaca Kenya taasi kama jirto. Marar dhowr ah bay KDF ama Kenya Defence Force ka baxeen goobo lagu ogaa iyagoo aan kala tashan dowladda Soomaaliya iyo hoggaanka sare AMISOM. Weliba haddaan arrintan faahfaahin idinka siiyo, waxay mar dhexdaas ka baxeen Kenya Defence Force-ku laba goobood oo aad iyo aad u istaraatiiji ah oo kala ah fafaxduun iyo busaar, iyagoo aan cidna ka talagelin. Bixistaas talala'aaneed ayaanan cidna u sheegin inay baxayaan. Shacabka Soomaaliyeed ku nool gobolka Gedo dib badan baa ka soo gaaray. Intaasoo kaliya maaha dhibto. Sidoo kale Kenya waxay faragelin joogto ah ku haysaa maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland oo ay madaxdiisa ku qasabto arrimo ka soo horjeeda oo ka dhan ah danta iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. wada shaqayntii Kenya sii wadaay duulimaadyada caalamiga ah ee Kenya ee haweeneyna mara inta badan waxa ay isticmaalaan hawada Soomaaliya, Somalia airspace, si hufan oo hagar la'aana baanu ugala shaqaynaa isticmaalka hawadayada. Laakiin dowladda Kenya waxay safarka ku dhibaan shacabka Soomaaliyeed ee gobollada ka safra oo ay ku khasbaan baaris dheeraad ah iyo inay sandulo ku soo maraan wajeer. Dhinaca shaqaabuurka, Soomaaliya waxaa ka shaqeeya kumanaan muwaadin oo u dhashay waddan Kenya oo si sharaf iyo karaamo leh uga shaqeeya dalkeen. Waanu ilaalinaa oo soo dhaweynaa oo dhowrnaa. Laakiin dowladdoodu ma danayso taas beddelkeeda. Kenya waxa ay martigelisaa dad aan ka shaqeynayn danta Soomaaliya markasta. Dhinaca ganacsiga, Soomaaliya waxay suuq weyn u tahay warshadaha iyo beeraha iyo wax soo saarka Kenya.
لكن كينيا ما أقلع إن بضيع وقتكتو لنا عصومالي إسكادا قناعسي حدودة كقود بيه حل كستا وحاي بربريان قناعسيقا شعبك الصوماليات سيدا التاور هذا يقلبك إسكارسينتا يعني كل شقيان شركتين نووين إسكارسينتا هرمود يا صمتا لباتك هلي وشعبنا انت بدن وإذا ماذا كينيا نفاس فورس كجيستانا وقبل كجدو يقبل كجباد هوسيا وقبل كجباد حكي جيستانا ونسوق عليه intaas oo dhan oo jirta intii Soomaaliya ka soo kabatay ay soo kabatay marna ma dhicin in hal siyaasi oo mucaarad ku ah dawladnimada Kenya laga soo abaabulo Muqdisho iyo Soomaaliya si loogu khalkhal galiyo dariska laakiin taas bedelkeeda Nairobi waxay noqotay meesha laga soo duulo Soomaaliya laga noqdo heshiisyada lagu gaaro Soomaaliya gudaheeda laga soo abaabulo rabshadaha siyaasadeed ee la rabo in lagu carqaladeeyo dawladnimada dhismaysa ee dalkeena. Haddaba annagoo ka duuleyna rabitaanka shacabka Soomaaliyeed ayaanu si aan u dareenka ula wadaagno danjiraheenna la tashi ugu yeernay safiirka inoo fadhiya Nairobi 29kii bisha November ee hadda dhammaatay. Arrintan inaan u yeerno danjiraheenna miyaanu ku degdegnay mise waanu la soo daahnay? maya maanu ku degdegin oo waxa nooga horeeyay dawladda Kenya oo 16kii February 2019 sanadkii hore dib ugu yeelatay safiirkeeda laakiin dawladda Soomaaliya markasta waxay muujinaysay bisayl iyo diblomaasiyad qaangaar ah. Okay, hadaan miyaanu la soo daahno? Maya lamaanu soo daahin oo diblomaasiyadda ayaa ku dhisan saying the right things at the right time inaad waqtiga saxda ah go'aanka saxda ah qaadato. Sidaas baanu ula sugaynay waqtiga ku habboon. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wakiil ahaa alwikaaw aakhiru alcilaaj, dab in la isku dhajiya waa dawada halka ugu dambaysa. Sidoo kale abwaankii saahil qamaan 100 sano ka hor waa kii inoo sheegay in diblomaasiyadu tahay rag waxaan ku maamulay aqaan ama ku maamuusi mase inaanu nahay oo talima meerta noo tahay ninkii aniga iga maarmi kara uma muraad yeesho saddex magacalle xaajada layma marasiyo qofka waa loo dulqaataa dowladda waa loo dulqaataa diblomaasiyadda waa loo dulqaataa laakiin markay timaado waqtigeeda waa laga jawaabaa saasaan ugu yeernay safiirka inoo fadhiya Kenya gabagabadii shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa inay ogaadaan in Soomaaliya aanay maanta ahayn Soomaaliyeedii burbursanayd ee ay tahay dowlad madax bannaan oo cod ku leh fagaarayaasha caalamka. Sidoo kalena waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegaynaa inay dowladdoodu u taagan tahay midnimo, wadaniyad, madax bannaani, qaran, dowlad wanaag iyo ilaalinta sharafta dalka. Ma aqbalayno inaanu dib u laabanno. Ma aqbalayno inaanu hal dhibic ka tanaasulno awoodda iyo madax bannaanida qarameed ee Soomaaliya sida uu nafarayo qodobka koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya faqradiisa 3aad. iyo sidoo kale qodobka 2aad faqradiisa 1aad iyo faqradiisa 7aad ee xadiga qaramada midoobay oo adkeynaya madax bannaanida iyo in sharci darro ay tahay in la farageliyo dal xor. Ugu dambeyn siyaasiinta mucaaradka ku ah dowladda Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa inay ka waantoobaan inay danta dalkooda ka hormariyaan danta dal kale. Xilku waa maalmo, xilku waa meerto, xilku waa maalmo kooban, laakiin qarannimadu waa wax weyn. Annagu maanta waxaanu siyaasadda ku dhisan kalsoonida iyo sarreynta magaceenna ugu shaqaynaynaa si jiilka soo socda aanay ugu noolaan qaranjab iyo gacmahoorsi ee ay ugu noolaadaan qab iyo qarannimo. Siyaasi kasta oo Soomaali ahna sidaas oo kale ayaanu ku boorinaynaa.